howlgalladan oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa laga sameeyey deegaanada galbeedka ka xiga magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan. howlgallada ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan ooga dhaceen duleedka magaalada beledweyne iyo deegaanada kale ee ku teedsan, kuwaasi oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayay amniga. saraakiisha horkacaysay howlgalka oo ugu horreeyey wasiirka amniga xukuumadda hirshabeelle ayaa sheegay in gebi ahaanba ay yihiin kuwa laga sameynayo deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle, gaar ahaana gobolka iiraan. guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka iiraan iyo guddoomiyaha degmada beledweyne oo ka warbixiyey howlgalladaasi ayaa sheegay inay ahaayeen kuwa laga sameynayay deegaanada hoos yimaada magaalada beledweyne, waxaana dhinaca kale ay tilmaameen inay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga guud. iyagana wakiil uma aha islaamkana, dadka shacabkana iyaga looma wakiilan. marka waxaan u sheegaynaa waa daalumin waaye, dadka shacabkana waxaan u sheegaynaa inay iska celiyaan. xaqiiqda waxaan kusoo baxnay si oo maaragtay degdeg ah waxaan noola sheegay in maaragtay dadka shacabka ee lacaga baad ee ay meeshan ugu qaadahayaan kooxda nabadiidka. hadda waxaan aan maaragtay gacan ku hayna male, laakiin uu ku daba joognaa inaan maaragtay aan gacan bir kusoo qabanno rajaynayna hadduu ilaahay yiraha. sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan, diyaargarowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkoodan ku ammaanayaa. waxaan leeyahay sii laba jibaara guulaha aad gaarteenna waa idinku ammaanayaa. waxaan rabaa anoo fursadan ka faa'iidaysanaa inaan dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan beledweyne iyo deegaanada hoos yimaadaba aan ugu baaqo in ay garab istaagaan ciidanka ammaanka, inay ku garab istaagaan xoreynta deegaanada, inay ku garab istaagaan cumar guuxurbaahinta city.